xanuunsanayay dhakhtarka dhawaanu tagay waxba naga tufaalay soo quraa deerlaas aanoo dadka maxaan ku rahaayay gabdhaha jooga oo ku nool baan ahaa muddo badan baan maxaan ku rahay xanuunsanayay xanuunkaygaas wuxuu badnaa jirka iyo meel kasta meelayn xanuunay garan maxaan ku rahay marmar baan iska sidii wax waalan oo kale u ordaa xoolaha maxaan ku rahay aan haysto qaar baan kale ilaawaa qofkan siiyo war hebel oo maxaan ku siiyey iyo maxay ahayd maantana caafimaad taama baan iska gartay lugtii xanuunaysa way ladnaatay dhabarka wuu ladnaaday madaxii wuu ii qaboobay alxamdulilah rabbilcaalamiin wadaadka waxaan uga barinay in ilaahay khayr siiyo ilaahay u dambi dhaafo jannada ilaahay geeyo cadowga cadowintaa iska badan ilaahay inuu ka indhasaabo ma garad ilaahay waxaan uga barinay khayr fara badan in ilaahay wadaadkaa siiyo caafimaad baanu ka dareenay maantana shalama markaan maanti dhaweytanimi waa maan feerarsan karin mana socon karin maantana waa ordin karaa wana socon karaa alxamdulilah rabbilcaalamiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat meeshaan waxaan imi aniga oo xanuunsanaya waxa la igahaya madaxa iyo dhinacaan waxaa iga qaylinaya sixir alxamdulilah laba isbuuc baa meeshaan joogay ilaahay buu igu caafiyey sheekaan ilaahay khayr ha siiyo waan u duceynayna inuu ilaahay cadow ka qabto ilaahay waxun ma tuso dad warxun shiila baa iska jira ilaahay ha ka qabto ilaahayna waxaa ugu rajeynaya meel walbuu tago inuu farxad kala kulmo insha allah alxamdulilah rabbilcaalamiin anigu waxaan ahaan jiray curyaan derbigan ku dhegganaan jiray alxamdulilah rabbilcaalamiin shiikhaasan ku caafimaaday maalin la wada qardhaasaa jirkayga laga soo guray mid laygu duray iyo mid madaxa laygu duubayba taakada alxamdulilah shukri aad baan ugu caafimaaday caafimaad weyn baan dareemayaa ilaahay waxaan uga baryay in ilahay cadowga ka qabto ilaahay waxaan uga baryay inuu cadowga ka qabto meesha maraba inuu farxad la maro ilaahay waxaan uga baryay inuu meesha maraba khayr la maro ilaahay waxaan uga baryay inuu ilahay baryo noo daayo cadow jabiyo weyn ilahay cadowga ka qabta ilahay ka baryaya subxaana wa tacaala allaha 99 magacala ilahay waxaan uga baryaya inuu ilahay cadowga ka xifdiyo meel run inuu ilahay mariyo dembigiisa kii waalidkiina allah dhaafo aad baan ugu caafimaad alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waxay mahad oo dhan u sugnaatay allah ay keenay halkaan anoo curyaana oo dhagoola weliba baraalis ah aniga oo xaamilo ah weliba foonfoor ah alxamdulilaahi rabbilcaalamiin wuxuu ilaahay caafimaad iigu soo dhiibay shiikha maanta ii hortaagan ilaahay ayaa mahad oo dhan u sugnaatay ka sokowna waxaa mahad leh shiikheenna wanaagsan oo nagu dabiibay qur-aanka allaah soo dejiyey waxaa mahad oo dhan leh allaah allaah baa halkaan i keenay allaah baana caafimaad iigu siiyey wuxuuna iigu soo dhiibay shiikhaan dhammaan ummadda reer garo waxaan uga talinayaa iyo ummadda meesha timaaday shiikhaan wax kale ma akhriyo kalaamka allaah uu soo dejiyey ayuu akhriyaa kalaamka allaah ayuuna ilaahay nagu caafiyey mahad oo dhanna ilaahay ayay u sugnaatay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin maanta waxaan dareemayo ma laha indhahaygii waxbaan ku arkaa dhagahaygii waxbaan ku maqlaa waana socdaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin shalay il xasad ayaa igu jirtay maantana iguma jirto alxamdulilaahi rabbilcaalamiin mahad oo dhan ilaahay ayay u sugnaatay ilaahay waxaan uga baryayaa shiikhaa meel kasta uu tago inuu ilaahay cadowgiisa jabiyo ilaahay waxaan uga baryayaa jinni firdowsa inuu muslimiinta dartiis ku caafimaado inuu ilaahay uga kulamisiya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaa leh koonka kan ilaahay isugu keen keenay ilaahay ayaa caafimaadka leh addoonkaas ayaa ilaahay noogu soo dhiibay aad iyo aad baan u ladnaanay waanu ku caafimaadnay ilaa boosaaso ilaa maalintuu bilaabay anigu waan la joogay anaga oo ladan adana waxaan soo aadayaa meeshaas cibrada ka muuqata ayaan u soo aadaa oo anigoo ladan waanu barwaaqoobay maalintii u horreysay bilowgii dadkii la furay boosaaso ayaanu ahayn ilaahay waxaan ka baryayaa inuu isagana xafido isaga iyo awlaaddiisaba isagana uu barakeeyo waa barakaysan yahay dad baa waxay ku sheegaan sixirow dad baa waxay ku sheegaan waxaanu ahayn waxaan laaqi u ahayn ilaahay baa kuwana ka jaasaynaya isagana ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu axfido oo ilaahay janno fardowsa nagu soo kulmiyo waan ilaahay ka baryaynaynaa assalaamu calaykum waraxmatullah bismi illahi raxmaan raxiim alxamdulilahi rabbi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina wala cudwaana ila cala alimiin wa sala allahu cala nabiyina maxamed wa cala alihi wasaxbihi wasalam awalan insha allahu tacaala waxaan salaamayaa dhammaan islaamka meel walba ay joogaan kadib insha allahu tacaala haddaan gudo galo su-aashaada jawaabteedii xaqiiqatan maalinta waxaa laga yaabaa inay noo yimaadaan 500 oo qofood inay noo yimaadaan baa laga yaabaa marka 500 oo qofood waxay soo doonteen waa diinta islaamka subxaana wa tacaala ilaahay uu leeyahay iyo kitaabka qur-aanka markaan ku akrin insha allahu tacaala hadda waxaan joogaa 2 bilood iyo 15 waxaan dhihi karaa dee way ka badan yihiin ilaa iyo maaragtay 2 milyan ama 1,500,000 qofood way gaarayaan markaa intaa
marka waxaan oran karaa mid ayada mid aan shaqaystay maaha mid aan cilmi ku gaaray maaha waa fadli ilaahay weeye maxaa yeele waxay soo aamineen in ilaahay tufta qofka uu akrinayo ilahay uu aqbalayo ilaahayna subxaana wa tacaala ciduu doono tuftada aqbala dalika fadlu llahi yuutihi man yashaa kaas waa fadli ilahay bixiyey ciduu doonona siiya marka dee dad ku dhow waxaad sheegtay hal milyan inay labadii bilood iyo 15-kii casho oo puntland aad ku sugnayd gaar ahaan garow inay ku yimaadeen marka imise qof aad isleedahay qur-aankaas aadhow waa ku dowooday wallaahi xaqiiqatan qur-aanku mid aan leeyahay ma ilaahay baa iskale ilaahay subxaana wa tacala dadkiisa wuxuu sheegay wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaan waraxmatu lilmuminiin ilahay wuxuu sheegay qur-aan uu soo dejiyey dawaa raxmad waa kuwa muslimiinta ah ee muminiinta ah marka aayadda aqarkeeda waxay leedahay walaa yasiidu aldaalimiina ilaa khasaara uma ziyaadinayo qur-aanka kuwa daalimiinta gaalada iyo shahaadiinta iyo kulli marka lagu akriyo khasaaro un bay ka qaadayaan marka anoo ficilkaas ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan oo aaminsan ayaan qur-aankii bilaabay dadkana taasay soo aamineen markaan ilaahay subxaana wa tacaala ballantiisi waa oofinaya ina allaha laa yukhlifu lmicaad ballanta ilahay kama baxo dadkan ilahay baa shaafiyey subxaana wa tacaala qof walbo meeshaas soo galo hadduu xitaa qabo hergab ilaahay subxaana wa tacaala waa ka dulqaaday hergabkii iska daa qof maarata ka badan qabana ilahay baa ka dulqaaday marka dadka fara badan oo meesha yimid waxaan dhihi karaa xaqiiqatan dhammaantood way caafimaadeen waxaan ku caafimaaday qur-aanka maaha sababteeda maaha ilaahay baa caafiyey aniga dadaal yaan u sameeyey oo qur-aanka baan ku akriyey qur-aanka baan biyo ku tufay dadna biyahaan tufay baan ku seeriyey ilaahayna waa caafiyey insha allah marka waxyaabihii inta badan dadkan kala duwan oo aad la yaabtay maxaa ka mid ahaa dadkan aad la kulantay xaqiiqatan waa su-aal fiican laakiin dadkan waxaa weeye waxa ugu badan ee maanta ee umadda muslimiinta ku dhacayna waa il weye waana sheega ugu daran ee dadka maaragtay aafeeyey ama naafeeyey ama maaragtay xitaa dhimashada ee sababay saa awgeed marka waxaa la doonayay markaan idhahdo maasha allah aayad qur-aana wey walowlaa id daqalta jannataka qulta maasha allah marka in maasha allah markaad idhahdaba intaasoo boqolaalo qofood inay inta istaagaan oo shaadinta ka dhexgelinayso marka meesha waxaa ka cad inaysa dadka iloobeen ereyga maasha allah qofkaad waxaa weeye ilaa ilaahay maashaa ilaa ilaahay intuu doono wey marka maasha allah inuu qofkiina waa munaasab dadka waxaa naafeeyey ugu badanna waa il weeye seherkaas soo labeeyo maanta waa ka suulay dadkii noo imanayey iyagii ayaa qaarkood hore seher ugu qaylin jiray meeshooday fadhiyaan qaarna waa ku hadlaya weeye marka ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maaragtay ka qaaday dadka seherkii dadka hadda meesha fadhiyo oo maaragtay maanta ugu dambeeyana waa wejiyo cusub ay u badan yihiin inkastoo ay ku jiraan dad halaal qof oo dadka hore ah laakiin waa caafimaad bay heleen waxaan oran karaa dadka maaragtay waxa ugu badan ee helakeeyey waa il weeye waana mucjiso dadka inay iska iloobaan maasha allah marka waxaan ku waynaa dadka muslimiinta inay yeedaan maasha allah waayo marka shiikhow inta badan culimmada qaybtood waxay ka soo horjeedaan inaad dadka sameecadaha waaweyn iyo aad ku shidid adiga laftigaa mararka qaarkood waa ku naqdayaan marka arrimahaasoo kale maxaad ka leedahay soomaalida waxay tirahdaa sadar muuqda su-aal ka dhan waxa weeye qofka wuxuu qabanayo iyo wuxuu gelayo iyo wuxuu yahay xaqiiqatan dadkaa markhaati ka ah ummadda ayaa markhaati ka ah dadka ayaa markhaati ka ah marka wadaadadu waa laba nooc waa nin lilaahi ah oo muslim ah oo dee waxaan qabanayana og xaqiiqatan iyo mid xasid ah dee midka xasidka dadka ma ka saarinaba midka xasidka waa midkan dad ka saarina wey marka waxaan oran karnaa insha allahu tacaala ninkan wadaadka sheeganaya haddana maaragtay dafiray waxaan qabanayo waxa weeye waxa weeye waa xasad weye marka waxaan leeyahay ilahay xasnimada ka daweeyo kuwa maaragtay aad iyo aad nagu riyaaqsana waxa weye ilahay subxana wa tacala kitaabkiisa loo aqrinay bay ku riyaaqeen ilahay abaalmarintooda ha siiyo marka saasaa insha allahu tacala ay la tahay marka sameecadaha oo kale maxaa ka leedahay xoogaa dadka waayeelka ay inta badan way dhibayaan marka adu maxaa qof uu qur-aan dhibaya malaha qof uu qur-aan dhibaya malaha haddii la keeno aniga hadda weliba samecadahayga waxaa la odhan karaa aad bay u yarar yihiin haddaan heli lahaa mid maaragtay markii bismi illahi raxmaan raxiim la dhaho maaratay waxa meesha ku jiro dhan ba maaratay shaadiintu ay hal mar ilahay ka wada saari lahaa waa samayn lahaa waxaan leeyahay haddii samecadda ugu weyn adduunka qur-aan haddii laga akriyo
dhagahana ma dhibaysay maxay dadka ilaahay baa warhadalka ilaahay baa iskale marka caafimaad ayaa laga helay samacadaha waaweyn qur-aanka soo dhexmaray ilaahay subxaana dadkii ku caafimaaday baana markhaati ka ah marka wayba nagu yaryihin samacadaha hadda isticmaalayno culimada kuma xudiya inaad la fariisatid xaqiiqatan hore oo la fariistay waxaa weeye waqtigii ugu dheer ugu dhowaay culimaan la kulmay waxaa weeye maraan joogay magaalada burco ayaan maaragtay saasoo kale muran iyo qaylo iyo markaa waan la kulmay waxaan ahayna way ogyihiin marka qof oo dee iska xasida ma raba inaan warkiisa qaadqaado qof allaaliya qofkii waxaan wadno qarad u arkana waxaan diyaar unahay inaan la kulanno oo ka shaafino waxaa weye qofka qaladu iska dhaadhacsiin karaa amawaa laga dhaadhacsiin karaa inkastoo maanta ay wadaadada u badan yihiin wiilo yarer oo youtubeyada u fiiriya waxaasaasoo markaa hadalkay u sheegana ka qaadanayaan waxaa fiican qofka inaad u tagto ood la fariisato ood weydiiso aadiyaad inta markaa maaratay derbiyada laga qaylin lahaa oo maaratay haddii inkastoo waxa ay jirin ba way suuleen dhammaantood ay aamuseen maxaa yeele xaqii ayaa ilaahay subxana wa taala soo caddeeyey marka saasoo kale insha allahu tacala maanta fursadan ka faa'iidaysanaya hadda waxaa maanta gabagabadii weeye xaruntan waa gabagabadeedii waxaana insha allah usii boqonayaa magaalada boosaaso oo aan rabaa bil iyo shan toban cishir aan soo joogo dadka yurub ka imanaya waxaan leeyahay insha allahu tacala boosaasa ilahay idin iigu iman doontaan baarakallah.